second, and it'll be fine. ديارة تنسون مالك منو فلي مال هو هذه المجد هذا كان وجه الدين عمل انا اي بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد رجزار خير سعبك يا عبد الرحمن بهذا الصحافة دوما سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب شركة جرى إدعاء وحكو سابسين هي حالة الدلك قارهان أرمها دور شوينك وحاوكتهين مدقر وحال السوغاي دلك أنا دور شكر دعضو أما ويران لقيه الشيو أرمها دور شوينك رنتي وحانو أرقنا نسيب دره إن قوشيو فتسان إكستنشن لآذا جوجل فتسن لجسوا تجي تيردو سمراب يتيم قال هذا مقدشة يلا بقى أما إيدو تعلو لي بقى إكستنشن لعب وحنا رجعنا نسيب در أدي أود وين وسو وجه ذي ذلك الصومالية ذلك الصومالية وحي قود رينا ين إن لهلا دور الشو هشيس لوية هاي أو كان تحسلوني يهور صعد لكن نصيب دره مو مغط وحمود أجن هاي تاريخ ذا ديمقراطية الصومالية بلبا دور كسنة أقدم بس كف كف كأهد معرضن كأهد قرا إسكوليب كأهد هي مرحلة هي أتكاء على سومرسي وحمود أجن هاي مرحلة ذي كهرية يضل كان وحي أو سومري مركا لأن حل كان لقول دير هذا أيضا له هلك كان له هالشيء يدور شوينك إن لقول دير هذا extension حانو أرجعنا تلعبه كل حين يسقرنكو ماشي أو كسر ذي إسلام مركا إسلام موجنا إسا حكم جعيل هي كرسي اسكو دجس وحان وضع اقنا هاي مدحوينها حل قيسة وحيكو استيسناد 8 فبروري لباب بلود يسدح مالما تقريبا ايو جوغا شرع اللعان مدحوينه كرسي قيس حدنا وحو كشغينا يا ان اكستنشن شرع درها او سمعي برلبانك وقت قيس وقت لماذي مدحوينها وقت قيس وقت لماذي وحكليه ما أنت أفر رأي وحواي وذا هذا الكاس يجوج شاثسًا إن لقى جارو هالشيء سلور دنيا هاي أو كان دورش إن الجوال ذل بدن الصوماليات رنتي ما أنت مفلي إن وحار ليع كران إن شاء الله ذل بدن مرك إذا هاي يوم حاسة صوص هذا وحوي أركاين إن يتهاي أرين أنصور قلهم لكن ما أنت أدل تاجنا لكن واحد اسوي دين له حق الله صعدة أفر سنة هي جوجو يعني نظام كانوا كجرا ذلك جد الحرو ده تقول عذابي حريات ولا قاضي أود ولا تكرف له أنت أصلي على كل ده تكسر ما له حي دول قاعدنا يعني أفرت سنة لما ضنتي هلا سوى محيك دول قاعدنا يعني هاد أرنتاس سعادة أن أقصه هرجدنا وديدنا هاي وشرع الدره وحانو أرقنا أمانة دي اللو ديبتي دولد أو إلا رمان إلهي سبحانه وتعالى وحوليه إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها أمانة دي أمضى صومالة دي أسكالة إذنكم وتغرف علي كرت مركب وحان لأن هاي وكان كذلك وأنبتي صارنا عد إلى رشدك ماشي أكو سعطة وخلدنت هاي ذلك أنا وادل جلعان ما قادي كرمانتا extension وحقيقة لقى على هانو سأنو قادي كرم سياسة هانو سأنو قادي كرم بلش هانو سأنو قادي كرم
dhinac walba haddii laga fiirsho ma qaadi karo. waxaan la soconaa dhaqaalihii dalka waa burburay, hay-adihii mataqaanaa dowladda kulligooda waxay barashar saarayaan ganacsatadii, sidaasoo kale waxaa barashar la saarayaa dadka soomaaliyeed meelay joogaanba. marka dulqaadka oo intaas la eg waxaa loo samaynaya waa qaran jaceyl. annaga marka aan hadlayno uma jeedno qof gaara, qolo uma jeedno, waxaan ka hadlaynaa qarannimada. shalay xumaanta iyadoo layska celi karaa laga aamusa, meeshaad aragtayna la geysa. maanta ma rabno tiyo kale inaan u laabano, waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsano, ka hor nimaado sharci ku tumashada, wadada laga leexdo ee khaldan inaan ka hor nimaadaan rabnaa. codkeenna si dheer u sheegno, ma wadno wax dhibaateynaya qaranka, bal waxaan wadnaa wax toosinaya qaranka. xaqaan u leenahay, soo hogaaminay, ka soo shaqaynay, haddana diyaara u nahay. waxaan u taagannahay oo waqtigaan usoo jeednana inuusan qofna la dhuuman qaranka iyo masiirka ummadda. qofkii raba madaxnimo waxaa loo ogol yahay inuu doorasho galo. waxaa laga hadlaayo waa doorasho xor ah, xalaal ah, loo dhan yahay. dalkan 30 sano lasoo dhaafay ajnabiya xoola ku bixinay, madaxda soomaalida intooda badan intay yimaadaan madax iska noqonayan waana iska baxayan. laakiin waxaa nasiib darro ah in hadda meel kale lala sii aado. marka qofkii fursad haysta waxaa la rabaa inuu aado fursad oo madax ku noqon karo oo xalaala oo deganaasho keeni karto. intaas markaan ka gudbo, caawa waa 12-kii Abriil, waa habeenkii ciidanka milatariga. waxay aheeday horta aan u hambalyaayo anoo ugu hambalaynaa magacayga, magaca saaxbaday hawsha qaran ee ay ahaayaan iyo difaaca dalka, sugidda amniga ay ka qayb qaataan, aad iyo aadaan ugu hambalaynaynaa. laakiin waxaa nasiib darra caawa in lagu soo aadiyo in ay berito xildhibaano ama shacab ay qora afka ka geliyaan oo xoriyadooda ay ku qaadaan, aad iyo aad ugu xunna. waxaan ognahay fadhiga ugu dambeeyey xildhibaanaa laga saaray, baarlamaanka laga joojiyey, waxaana loo adeegsaday ciidamada qalabka sida. marka waxaan leenahay ciidamada qalabka sida waxay ku dhisan yihiin sharci, waxaa loo dhisay inay ilaaliyaan sharafka iyo amniga iyo madax bannaanida dalka. marna looguma talagelin in lagu qaado xoriyaadka, in lagu maroqsado xukun. marka waxaan ugu baaqaynaa dowladdu amarro khaldan ay bixinaysa iyadoo waqtigeeda ul jiro waa loo soo dulqaatay, iyadoo waqtigeeda dhammaaday inay amarro khaldan bixiso oo saraakiisha ciidamada ay hoggaansamaan waa dembi aad iyo aada u weyn. waana qaran dumisnimo ay ka qayb qaadanayaan, waxayna ka leexanayaan hadafkii wanaagsanaay oo loo aasaasay. ciidanku waxay ogolaadeen naftooda, waxay ogolaadeen waqtigooda, waxay ogolaadeen dhiiggooda, waxaana loogu talagalay inay ka hortagaan cadowga soomaaliyeed. waxaa la socotiin iyadoo lagu mashquulsan yahay xukunka in lagu boobo qayb ka mid ah, qaybna magaalada daafaheeda lagu dilaa oo ay ku dhammaanayaan, ay ku dacdaraysan yihiin. marka intaas waxaa sii dheer in la qaybiyey oo loo qaybiyey qayb dhow oo la daneeyo iyo qayb ciidanka ka mid ah, taasna waxaan u aragnaa burburin ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka milatariga. waxaan ugu baaqaynaa saraakiisha ciidanka inay ixtiraamaan sharciga, una hoggaansamaan sharciga, dibna u fiiriyaan waxa loo aasaasay. waxaan rabaa inaan u gudbo shacabka soomaaliyeed meelay joogaanba, annaga marna uguma yeerayno wax qaranka dhibaateynaya dadka, laakiin waxaan ugu yeeraynaa waa in la ilaaliyaa sharciga. marka waxaan leenahay dowladdu waxay ka leexatay sharcigeedii, waxay ka leexatay sharcigii, waxay ka gudubtay mandatekeedii, waxay ku fadhidaa sharci darro, haddana waxa ay sameynayso waa sharci darro. marka waxaan leenahay dhammaan aan difaacno sharciga, waxaan ku wada joogno waa sharciga. sharciga in la difaacana waa muqadas, maxaa yeelay jiritaankeena ku xiran. ummaddu waxa ay ku heshiisa waa inay fulisaa. marka annagoo heshiiskaas qaran ee ahaa 4 sano
madaxweynaha marka la dhaariyo xilligiisu inuu ku dhammaanayo 4 sano in la ixtiraamo. Waxaa loo ogolaa loo ogol yahay inuu ka shaqeeyo hormuud ka noqdo dalka doorasho inay ka dhacdo, laakiin nasiib darro ma dhicin. Ma rabo inaan aada u dheereeyo hadalkayga, laakiin runtii waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay dareenkaas nala wadaagaan. Maxay ahaato kulligooda ay og yihiin macnaha ay ku fadhido in la ilaaliyo sharciga. Dhibaatada ka imaan karta sharciga in laga gudbo bani aadamku marka khalad ogol ee laga aamuso, khalad kale laga ogol ee laga aamuso, wax u qaataa inuu saxan yahay, laakiin ma saxna. Dadka Soomaaliyeed iyagoo arkaya ayay aamusnaayeen. Sababta ugu weynna waxay ahaydeen in la helo marxalad kala guur ah oo dadku codkooda ay dhiibo karaan. Waxaa laga hadli jiray muddo dheer one man one vote ama one person one vote. Taas iskada hadda waxaa la leeyahay tii lagu heshiiyey. Waxaad ogtihiin madowga murashaxiinta heshiiskii ka dhacay dhuusamareeb iyo kuwii ka dambeeyey xamar ka dhacay waa soo dhaweeyeen, qaybna kama ahayn. Waxaan u muuqdaa dulduleelo fara badan. Intaasna waxay ahaan in la sahlo doorashooyinka. Haddana waxaa dhacaya maanta waxaa arkaysiin. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa ciidamada qalabka sida shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamku, inay codkaas dhegaystaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Baarlamaanka kulamada ay hore u yeesheen waxaa laga hamiyey in muddo kordhin ay sameynayaan, laakiin ma dhicin. Marka caawa hadalkan tuunadii hore la xiriiraa mise wax xaqiiqa u adaysaan waa maxamuud soo faysana oo waa mahadsanta waaba loo joogaaba. Asalaamu calaykum.